geel la dhacay sida loo dhaashaa way iga dhaadhiciyee geel isdhacay sida loo dhaashaa baan iga dhaadhicine dhaada gabay sidaan u dhahay soomaalay kaama dhaadhicine bal inaad dug leedihiin murtida dhan kalaan kuugu dhigayaaye dharbaaxada shisheeyaha sida laysaga dhacshaa way iga dhaadhiciyee dhangad walaalkaa kuugu dhuftaa sida laysaga dhacshaa baan iga dhaadhicine dhaada gabay sidaan u dhahay kaama dhaadhicine bal inaad dhug leedihiin dhan kalaan murtida kuugu dhigayaaye nacabku dhiboo dhudhumaha la jaro way iga dhaadhiciye idinkoo wada dhashoo dad yahow iska qubay dhiigga dhugo xaajo loo gogol dhigtaa baan iga dhaadhicine dhankaa iyo dhankaa haddaan kaga dhuftee gabayga aan dhow kaga sii bal inaad dhug leedihiin murtida dhan kalaan kuugu dhigayaaye dhulka dhagaxa yaaliyo deemankiiyo luulka wabiyada dhex qaadiyo baddaa dhanka kaga taallo dhab weeyo macdan iyo shidaal baa dhex yaal way iga dhaadhiciye ummaddoo ahan wax kastoo la dhaho dhugan ma hayaane dheefsada dhulkiinniyo waana tii la dhaho maba dhagaystaane ilaan qoom habaar ku dhacay dhaguhu ummadda loolaane dhib iyo kolay dheef ku tahay kalama dhowraane intaa way dhabaqsanahayaan way isdhibayaane diintu say dhahdiyo dhalashada dhowri ma hayaane dhoobiyo waxay lugaha kula jiraan dhiiqadii shalay geel la dhacay sida loo dhaashaa way iga dhaadhiciye geel isdhacay sida loo dhaashaa baan iga dhaadhicine dhaada gabay sidaan u dhahay soomaalay kaama dhaadhicine bal inaad dhug leedihiin murtida dhan kalaan kuugu dhigayaaye dharbaaxada shisheeyaha sida laysaga dhacshaa way iga dhaadhiciye dhangad walaalkaa kuugu dhuftaa sida laysaga dhacshaa baan iga dhaadhicine dhaada gabay sidaan u dhahay kaama dhaadhicine bal inaad dhug leedihiin dhan kalaan murtida kuugu dhigayaaye nacabku dhiboo dhudhumaha la jaro way iga dhaadhiciye idinkoo wada dhashoo dad yahow iska qubay dhiigga dhugo xaajo loo gogol dhigtaa baan iga dhaadhicine dhankaa iyo dhankaa haddaan kaga dhuftee gabayga aan dhow kaga sii bal inaad dhug leedihiin murtida dhan kalaan kuugu dhigayaaye dhulka dhagaxa yaaliyo deemankiiyo luulka wabiyada dhex qaadiyo baddaa dhanka kaga taallo dhab weeyo macdan iyo shidaal baa dhex yaal way iga dhaadhiciye ummaddoo ahan wax kastoo la dhaho dhugan ma hayaane dheefsada dhulkiinniyo waana tii la dhaho maba dhagaystaane ilaan qoom habaar ku dhacay dhaguhu ummadda loolaane dhib iyo kolay dheef ku tahay kalama dhowraane intaa way dhabaqsanahayaan way isdhibayaane diintu say dhahdiyo dhalashada dhowri ma hayaane dhoobiyo waxay lugaha kula jiraan dhiiqadii shalay